السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنامج كيني كولن او انو اني كغسو تبيني نو استوديها تلفزيون كسومالي جنرال اي مغالي دا منيابولوس اي دالك مرايكن كا هالكاس او مرتينو ويا هاي كوش كا امبتبا براها دائرة الصوماليين اي مغالوين كمتانها منيابولوس سان بول مدن احمد عبدي اسماعيل بيدبو او اد لوغو yero magaca ah macalin muxtar macalin muxtar markii hore ku soo dhawow Somali Journal galbeedte aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waxaan kaloo salaamayaa Soomaali dhamaan meel walba ay joogaan een si qaas ah waxaan ma aragtay ugu mahadcelinayaa Somali Journal meel walba ay joogaan iyo galbeedte een aad baad u mahadsan tahay een Ahmed Abdi Ismaaciil coach muxtar waxa uu yahay shakhsiyaadka sida aad ka uga iftiimayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis runtiina waa shakhsi waqtigiisa geliyay badbaadinta iyo samata bixinta ubadka Soomaaliyeed iyadoo aad ogtihiin in awlaad badan oo jaaliyada kala duwan oo dalkan u soo haajiray ay iyagu la kulmaan dhibaatooyin badan qarkoodna ay ku mutaan muddo dheer inay markaasi jeelka ku jiraan waxa uu u guntaday oo u tafaxeytay inuu badbaadiyo daayirta Soomaaliyeed ee nasiibka u yeelatay inay ka soo badbaadaan musiibooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Macalin Muxtar waa tababare kubadda jirka iyo inta badan waqtigiisana geliya ubadka Soomaaliyeed in waqtiyadii ay u suurtoobi lahayd in ay meelo xunxun ku dhacaan in markaasi uu ka badbaadiyo. Dhowaantana waxa uu ku guuleystay awaad amba bilad sharaf taas oo uu ku mutaystay sida uu u badbaadiyay ubadka Soomaaliyeed een waxa igu maqaala ahayd maalin dhaweyd een Hennepin County iyo maaragtay magaalada Minneapolis in aad ka mid noqotay een kampaniyadii amba shakhsiyaadkii ay gudoonsiiyeen abaalmarintaas awaadka een nasiibkana aanu u yeelanay Soomaali inaad adiga aad heshid bal inooga waran waxay ahayd iyo sababahaad ku mutaysatay Muxtar horta alxamdulillaah waxaan mahadlahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kadibna waxaan maaragtay u mahadcelinayaa dadkii kasoo shaqeeyay ama dhamaan dadkii maaragtay ugu taageeray dhalinyarada yararka ah siyaabihii tirada badneed iyo maaragtay waxyaabihii aan u soo qabtay een isma dhaheenin maaragtay ilaa iyo heerkaas ay noqon doonta arintan maaragtay laakiin masha Allah alxamdulillaah waxaan arkaa hadda in maaragtay dadkii iyo maaragtay iyo sirigii iyo dadka ofishalada ahaa oo aanu doornay inay arkaan waxa dhalinyarada loo qabanayo iyo dadka u qabanayo een waa hagaag een dhalinyaro badan ayaa xilliyadii ugu fiicnaad ay dalka Mareykanka 90-meeyadii markay yimaadeen aan ognahay ilaa hadda inay ku dambeeyeen meelo aan qurux badneyn sida maaragtay jeelasha kala duwan ee State of Minnesota uu leeyahay een marka dhalinyaradan aad iminka carbisay een ayaar ma u safteen hadday u safteen guulo intee la egbay ka keenan maadaama ciyaaraha ay yihiin waxyaabaha ugu badan oo horumarka badan laga sameeyay dalka Mareykanka Masha Allah een horta hore qof award la iskama siinayo ilaa la ogaado shaqada uu qabtay State of Minnesota afar mar ayaa waxaan ku guuleystay unbeaten state champion oo ciyaalka u badan yahay Soomaali uu san hal ajnabi ku jirin taas oo ay maaragtay markii hore aan u shaqeynay kalaabi kala duwan ana u ahaa maaragtay nin select garee ciyaalka yararka Soomaalida ah qaasatan Soomaalida ana qaas ahaan ugu shaqeynaa as a coach Soomaali ah si coach oo maaragtay tababare Soomaali ah een laba mar hore dhalinyaro waxaa jirtay age koodu ahaa 16 jir ilaa 17 jir oo ku guuleysteen maaragtay liiga iyo state championka ka hor 2008 ki waxaa jiray dhalinyaro high school ah maaragtay coach gareena ayagana USA Cup wuxuu ahaa koobka ugu horeeya in Afrikaan maaragtay ku guuleystay alxamdulillaah ayadana een hadda laba sano sanadan maahan sanadii ka horeysay oo ahaa youth 14 dhalinyarada da'dooda ay tahay 14 jir iyo 15 jir ee laba sano isku xigtay ee noqdeen liigoodii maaragtay statekan ay ka gaareen final marka recordkaas kaliya ma waxaa jiro dhalinyaro badan oo aan coach gareeyo hadda ayaga xataa coaches ah waxaa jiro dhalinyaro badan oo aan coach gareeyo jaamacada dhameeyay dhalinyaro qaarkood xataa college iyo maaragtay jaamacada u dheeleen een way jiraan dhalinyaro dadka markii maaragtay loo fiiriyo kulligood ma wada noqon karaan maaragtay perfect
qaar jidku ku dhamaado ama streetka sida loo yaqaano marka laakiin kuwaasna ilaahay waxa ugu bariyay ma aragtay inuu ayagana ka soo celiyo alxamdulillah inuu ilaahay soo celiyo wa gartay ahmed abdi ismaaciil baydhabo coach muxtar intii aad coach garaysay 3 sano ka hor waxaaba kamid ahaa wiilkayga taas oo aad sida aad kaa kuugu xasuusto abdi ahmed inaad coach garaysid waqti badan gelisid waa wax aad u adag haddana ilmahaas waxay u baahan yihiin qalab dhar hadday ahaan lahaayeen kabo kubado transportation yaa ka caawiya waxaa soo dhaqaale ah waa lacag aada ubtiro badan xaggee bay sideed u maareysaa arrintaas walaa alxamdulillah horta hore ma jecla inaan waxyaabaha ma aragta qaarkood aan sheegsheego dadkeena sida u badan waxay ku liitaan ama ay aada uga ma aragtay uga liitaan dhanka dhalinyarada marka loo fiiriyo soomaalida minnesota degan waxay leeyihiin businessyo oo aada u waaweyn waxaa kaloo jira ma aragtay waxay leeyihiin ma aragtay waxaa jiro niman madax ah waxaa jiro community leader ah waxaasoo dhan isku soo duudo nin ma arkaysid ama meel xaflado la isugu yimaado 700 oo qof 800 oo qof weligaa ma arkayso qof shaqsi ka hadlaayo dhalinyarada si qaas uga hadlaayo dhibaatana waa dhibaatooyinka ugu waaweyn soomaalida haysato ana mar meeshaan keliya ma minnesota soomaaliya xataa haddii ciyaalkeenna ama dhalinyaradeenna waqti badan la gelin lahaa la investigareyn lahaa waxaanu dhan maanta ma dhacin dhibkana waxaa coosgarey waxaa waaye waxyaabo kalaan foxgarey marka waxaad leedahay waalidiintii iyo mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii way dayaceen da'yartoodii usoo kacaysay absolutely waalidiinta kulligood ma dhahaayo waalidiin badan oo fiicana jiro hadda ciyaal yar waxaan sameeyey markaan ma aragta arkay meesha ay u socoto arrintan ciyaal yar ilaa 6 jir ilaa 10 jir inta u dhexeyso oo ayagana 3 isbuuc ka hor champion ka noqday magaalada ayagana naftirkooda inaan sheego waaye 2 champion 3 isbuuc ka hor ka dhacday magaalada oo ani aan coach garaynaayo waxaa ka mid ahaa dhalinyarada da'dooda 17 ilaa 18 oo park recreation ka qayb galay iyo dhalinyarada ma aragta dhalinyaro 10 jiro ah laakiin age-ka 11 jiro ku dheelaayeen oo la dheelaayeen tiimam cadaan ah ayagoo ku guuleystana ayagana ma aragtay in ambitan ku qaadaan championka within one day gudahooda labadaba ay champion ku noqdeen maasha allah alxamdulillah waxyaabaha awoorka keenana waxyaabahaas ayaa ka mid ah laakiin waxaan ka hadlayaa waalidiinta saa taqaaneed communitygeen wuxuu u batay gabdho single ma aragtay oo lagu dayacay weliba waxaan aniga blame garaynayaa ragga soomaalida ah owlaadooda si fiican ugama warhayaan because cunuga markaa aragtid imagine markii uu cunugaaga u dheelaa state champion oo coachka keliya uu wado oo hal hooyo ama laba hooyo imaanayso dhibaatooyinka waddankan ka taagan waxaa waa ciyaalka dayaca waxaa keeno aabayaasha maa hooyooyinka hadda ciyaalkan coach garay badanaa hooya daba socoto hooyadaas waxaa laga yaabaa inaysan ninkii ay mar hore kala tageen keligeed ee tahay hooyada ma aragta bixinaysa dugsigii bixinaysa wax walba ma aragta iskuulkii cuntadiisii dharkiisii wixii oo dhan at the same time waxaan programka u sameeyey in maaragta dadkaasoo kale ay ka faa'iidaystaan freena aan ugu sameeyey waa awooday inaan maaragta klaabyada kala tago oo lacag badan aan ka sameeyo laakiin weli waxaan waxaa door biday badbaadinta dadka soomaaliyeed aad baad u mahadsan tahay alxamdulillah garaad naqayso kugu naqan baa jirtay soomaalidu tiraahdaa walowba maahmaahyada iyo gabayada layga fiican yahay axmed cabdi ismaaciil soomaaliya maantadan oo ugu dambeysay dhalinyaradii soo kacaysay wixii ka dambeeyey sanadadii 2000 bartamahoodii waxa baaba'aya waxay ahaayeen dhalinyaro soomaaliyeed waxaad ka timid ama aabaha halkii uu ka yimid oo ugu badnayd noloshiisa sida magaciisaba ka muuqata baydhabe ahayeen baydhabe iyo dhulalkaas muqdisho iyo soomaaliya oo dhan waa dhulalkii ciyaartooyda badan ay kasoo bixi jireen da'yartii halkaas maanta waa kuwan baaba'aya awaadka aada qaadateena from 17 to 18 dhalinyarada jirtay waa kuwa maanta soomaaliya ku baaba'aya marka balan b ma u diyaarisay inaad maaragtay soomaaliya tagtid macalimiinta amba coachajka halkaas jooga aad maaragtay aqoonta aad halkan ka kororsatay aad soomaaliya geysid dhalinyaradaasna aad badbaadisisid qorshe caynkaasa ma ku tali jirtaa adoo raalli ah wallahi alxamdulillah horta hore dadka fikirka sometimes markaa fiirisa fikradaha dadka iyo markaa aqriyo fikrado sometimes waxaan arkaa qaldan sida maaragtay dhalinyaro hadda inta ingiriiska ama minnesota ama maaragtay canada laga wado xul loo geeyo soomaaliya
uma baahno in dhalinyaradaas la wado. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin meeshii ay joogaan in ma aragto wax lagu baro oo ma aragto heer level professional ah la gaarsiiyo. Ta Soomaaliya ku soo hartay Soomaaliya dhalinyarada dhibaatooyinka wax koos gareenaa waxa waaye cunuga Soomaaliya joogo hadii laga bilaabo markuu jiro 6 sano ilaa uu ka gaaray 18 lagu abaabiyo ma aragto academic ahaan wax barasho diin iyo sports ba waxaan dhamaanta ma dhici lahayn dibkan waxa koos gareenaa mataqaana systemka ma aqaan systemka intuu la eegay Soomaaliya ka jiro laakiin mar walba ku fikiraa meeshan hadda wax ka qabtay in aan mar ma aragto Soomaaliya iyo ma aragto meelaha ay ku dibeeyeen iyo Kenya iyo meelaha Soomaaliya ay ku dibeeyeen dhalinyarada in aan ma aragto wax ka qabto laakiin hadda la joogo horta hore waxa la yiri in gurigiisa ma aragto dayac meel kale wax ma ka qaban karo Minnesota waxay u baahan tahay aad dhalinyarada in wax looga qabto waxna la taro waa gartay halkan hadda guulahaas badan oo qarkoodna aan maaragtay goob joog ka ahaa adigoo maaragtay Mississippi River korkiisa idinkoo team Mexicana iyo team badan la ciyaarayay marka hadda halkee baad u socotaan heerka aad maraysaan halkee baad uga socotaan maadaama kubadan soccer ka aanba la yiraahdo Afrika dhulka hadda football-ki hadda magac kale tooba yeeshay marka soccer baa aanu niraahna halka soccer ka la yiraahdo marka soccer kana dalka Mareykanka hadda aad moodaa inay ku soo baraarugoonay bilaabayaan marka halkee baad higsanaysan ii sheeg waa su'aal aad iyo aad u fiican badanaa dadka waxyaabaha isweydiina jiro hadda la jooga opportunity-ga ah ee sanqo feesta ma laha dad markaan kula hadlo club ka ahad sameey waxa la West Bank Athletic Club waxaan ka ahay head coach executive director noo ka ahay waxaan board director noo ah ama board ka madax u ah nin la dhaho Nick Roger oo ah Minnesota United FCs waa team kan MLS ka hada Minnesota u socdo da waxay ku sheegaysaa marka ay dad madax ama ma aragto dad professional involved ay ku ahadaan program kaaga in ciyaalka hadda soo socda ay ma aragtay future kooda isbedelayo 10 sano ka hor wixii la soo qabtay in ay ka duwanaanayso 10 sano hadda soo socda insha Allah hadaan noolnahayba marka aniga waligay riyada aniga aan lahaa alxamdulillah sidii ma aragtay Ilaahay dreamkaaga heerkii buu marayaa aad ugu talagashay waxaana course gareeyay sababta course gareysan waxa waaye lacagna kuma raadiyo ma aragtay sumcadna kuma raadiyo waxaan u sameynayaa in dhalinyaradaas ma aragtay inkastoo hadda Ilaahay uu ba qaadayba ma aragtay sababaha qofku markuu daacad u shaqeynayo Ilaahay wax walba u qaadaa in adduunka dhan laga arko shaqada aan qabanayay waxa markii loo fiiray 3 sano 4 sano ka hor dad wax iska aaminsan warnay oo coachka waa iska ma aragtay ciyaalkaanu iska wadwadaalay wax horumar ama ma aragtay laakiin maanta waxaa joogan dadka professionalka dhahayaan kugu la xisaabtamaayaan dhahayaan ka warran ciyaal yar hadaan sameyno berri ma aragtay meesha aan California iyo New York iyo Ingiriiska ciyaal ka soo gadan laheen ayba ka soo baxaan hoosteena sida timanka professionalka camal marka lacag badan loo safe gareeyo anagana ma aragtay oo barnaamijkan isku filan laga gaaro ciyaartoy halkaana waxaan ku weydiiyay ciyaaro heer caalami ah inkastoo caalami dalkan loo yaqaano asaga uu isku filan yahay qaarad ahaan stadia kaleeto California ama stadia kaleeto oo awlaadii aad adigu ku soo tiriyay tacabeeshay soo barbaarisay waqtigaaga soo gelisay goobo ay u safreenay ciyaaro la soo yeesheenay guulka keenan ma jiraa marka u noqdo taariikh ahaan 2000 iyo 12kii iyo 2012kii midahayd ma garnaa ciyaal dhalinyaro yar yaraa inta ka wadna waxaa jir 16 jir ilaa iyo 17 jir ahaa oo San Luis Missouri ka qayb galay koob professional amalaha ma aragtay dadka dhan isugu imaanayeen Ingiriiska meel walba laga yimaado dhalinyaradaas oo aad banoonigooda loo jeclaaday laakiin mistake badan dhacay oo dagaal iyo buuq iyo ma aragtay waana taqaana anaga marka meel tagno sportiska wadankan wax la dhaho sportsmanship baa jiro discipline ayay leeyihiin ciyaartooda cadaanka ama ciyaartooda kale dadka kale waa ka duwan anaga alaaba markay uu ma aragtay exciting kanaga bato waxaa bilaawday inaan buuq iyo ama ciyaartooy nin riixay in aan fiirno ama ma aragtay marka hadda waxa waaye waxyaabaha course gareeyay inaan ciyaal yar ka soo bilaabo oo ma aragtay aan say ula qabsadaan discipline-ka ula qabsadaan marka 10 hadda ciyaalka 10 jiraan hata hadii laga raayo dayna concern about in ma aragta laga raayo waxa waa farxadda waxa dareemay banaankaas soo bixidii banooniga ay dhilay ah farxad weyn u ah laakiin markaas teamki kale intay ha gareeyaan yiraahdaan waa naga raayseen nabadgelyo ayay igan isku diyaarin sidii marka la guul u gaari lahaayeen saas marka
cunuga laakiin maanta 20 ka jiro marka laga raayo wuxuu bilaabaa ninka ka soo horjeeday wadanka markii baroon uu dhamaado waa la is salaamaa waa la soo gareeyaa inuu la dagaalamo qofki marka ma ahan maka ahan xumaan waxa ka tahay wax ku abuuran ha wax ku abuuran way marka insha Allah waxas waxa u badantay in ma aragtay ee waxa sanadaha soo socdaan ay isbedeli doonaan ilaahay hadduu idma insha Allah aan ana kula kaftamaya ciyaartoy macallin Mukhtar Baydhabo oo coach gareeyay iyagoo 10 sano ilaa iyo 16 sano ama 17 sano uu soo gaarsiiyay aan caan ka noqday dalka Mareykanka ma laga yaabo ciyaartoygaas intaad qaadid sida ay u arkaan daayirta soo koreyso haatan halista oo ameelaha khatarada ah ee Soomaali ku nool in ciyaartaada dambe aad ku qabatid magaalo ka tirsan Soomaaliya magaalooyinkeeda waaweyn wax walba insha Allah macquul waayo maanta shalay iyo maanta way kala duwan tahay shalay wixii jiray maanta ma jiraan maanta dadkii oo dhan arkaan ma aragtay shaqada iyo ma aragtay programka ma aragtay quruxdiisa waxa laga yaabaa ma ahan oo kaliya riyadeedu waxay tahay in ma aragtay aan ka helna xataa qaranka Soomaaliya in laga helo ciyaal yar yar oo meel walba ka dheelan ma aragtay Minnesota kaliya ma ka hadlaa aniga goolkayga iyo visionkayga waa ka weyn yahay waxa ma aragtay ay Soomaalida believe gareysan tahay in locally loo dheelo marka ha insha Allah waa laga yaabaa todoba sano ama shan sano kadib ciyaalka yararka oo hadda soo socdaan aan coach gareeyay in maaragtay rag laga helo oo rag waliba maaragtay maasha Allah oo noqdaan straight MLS-ka ama liiga kale England ama maaragtay division ama college ama wax ka dheelan horna u dhacday ciyaal college dheelan waa sameeyay inkastoo ay aan leenahay dhaqan aan gurgurid cunug markii uu qaato college fiican waxaa laga yaabaa inuu 6 bilood 8 bilood markuu joogo u dhaho oo Minnesota u xiisay Soomaalida iyo wixii Soomaalida ku soo noqonaa marka problemku ugu weyn hadda jir waxa waa cunuga high school markaan ka soo wado oo la arkay inuu banaanka yimaado Soomaali community ku soo noqonaya Soomaali teamamki Soomaalida aan horumarka laheen igmaa xumaan horumar ma jiro because anaga waxaan ku dhinaa locally iyo community ahaan waxaa la rabaa arenada community ahaan in inta laga saaro cunuga ma aragtay ula dheelo community-yinka kale sida ma aragtay cadaanka latiinka iyo ajnabiga kan afrikaanta kan eeshiyaanka ha iyo eeshiyaanka iyo inuu ma aragtay arko abilitygiisa iyo waxa uu qaban karo marka insha Allah waa laga yaabaa hadii aan si noolnahay inay dhacdo hadda laakiin okay waxaad coach gareysaa ilmo dalkii adduunka ugu qanisanaa ugu horumarka badnaa ku nool guriga noloshiisu ay aad u fiican tahay haddaan u noqono dalka Soomaaliya waxaa jirtay markii ugu dambeysay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga macallimiin baa iska jooga awlaad badan baa joogta halkaas wasaaraddaas madaxdeeda iyo coachajka halkaas jooga maadaama aad halkan jaamacado iyo aqoon badan aad ka faa'iidaysatay maxaad u sheegi lahayd iyaga walaahi alxamdulillaah horta hore dhibka ugu weyn annaga nahaysato Soomaali ahaan ku sheegaya annaga run suma sheegno qof walba marka waxa uu sameynayo wuxuu ka fikiraa lacag waxaa arkaysaa nin inta joogo oo uu aadayo Soomaali in ma aragtay uu ka helo maxaa la dhahaa in lacago gruubyadan oo cadaanka oo kambaniyada ah iyo qof isdhahaayo wadanka inta tagtid dadkii wax ugu qabo volunteer ahaan u tag ma jiraan waa kartay dibka meesha ay ka socotana waxaa waaye qof walba markuu uu focus gareeyo see lacag ku heshaa lacag ma imaan wax hagaagay malaha wax walba waxay ku fiican yihiin wasaaradda hadda sportiga oo kale ka dhawaajisay waa fikir FIFA inay lacag siisa laga yaabaa lacagahaas marka inaysan aadin waxa laga yaabaa ciyaalka loogu talagalay ama dhalinyarada loogu talagalay aan daacad marka kala hadla ku sheegay hadii ahaan lahayd inta FIFA ama maaragtay ama marka waxaa leedahay sida wadankan uu dadkiisa iyo awlaadiisa wax u gelinayo hadii mas-uuliyiintaas ay u gelin lahaayeen sidan way dhaami lahayd aad iyo aad waxaa la heli lahaa xataa ciyaal hadda waa aragtaa in Soomaaliya xataa Afrika kama soo baxdo East Africa xataa kama soo baxaan sababta keenaysa waxa waaye waxaa laga yaabaa 20 ku xulka la xulaba inuu ma aragtay uu nin adeer u yahay waxaas ayadoon la bedelina systemka ma shaqeynayo waxaa laga yaabaa ciyaalka coach garay inay different ma aragtay dad kale yimaadeen marka waxaa la rabaa cunug inaadan ku xulin in uu ma aragtay hal shakhsi ama ma aragtay hebel wax u yahay cunug inaadan lacag ugu siin ma aragtay inaad fiirisid intaa baxdid Kismaayo Baydhabo Xamar Gaalkacyo meel walba aad tagtid ciyaalka soo xushid
كوج مختارو مكوسو بحدا مرارك غاركود داونيسيد NBA دو كالاتو كوج كيو عدانا و لحدا ميشا كده يلي سبا وهالمر ايود مدويهين او اصو حشو سيدي تيم كاس كاسو هرجيهدو اد اوغا قولي ستايا انو اصو حولانين يادسكو كالرتيهين مركا تاسو مالي يا أمالين وقتيغان مو مالين يساينيك شاقينيسو وحيابا هادا كان لا وليد واقر وحيابا آد كي آد كهادا مركاد لان يرادا قاركود سبورتي وكجرا على شي كاستي وحكولي وحاربا انا نقضو قدومي ها سبورتي ما عركتي وحاربا انا نسانسا مايو اساقيو ان فيلك كجرين مجوغا ماشي وحال وقب سنائي اما وحي ما عركتي قدومي وانو قن كرتا قدومي وانين اسكاميرا اسكجوك جو عرعر ما هانين كوجا قدومي gudoomiye iyo coach is a different level waxaa laba shaqo kala duwan way waxa arkaysaa in coach intu inta ka baxo xaga tago dhahay team araba ina coach gareeyo aniga goalkeyga ma ahaas marka hadaan aaday Soomaaliya ama Ilaahay ii qadar ina Soomaaliya aado waxaan ka bilaabi lahaa waxa waaye ciyaalka agoonta ciyaalka oo danta daran in ama arag inta uniform u geeyo aan ka soo saaro qaar dhalinyaro fiican oo loo sameeyo iskuulad iyo wax ma fahantay oo academic ahaan loo diyaari ma aha in ma aragta aan u tago inaad ciyaartoy ahaan kaliya shan inta ingiriis ka wado Minnesota inaan afar ka wado ma aha in ay Soomaaliya ka soo baxaan dhalinyaro yar yar oo fiican oo adduunka la tartami karaan okay coachiska Soomaaliya jooga maxaad u sheegi lahayd coachiska Soomaaliya jooga waxa uu sheegi lahaa in ma aragta horta cabsida Ilaahay Ilaahay inay ka baqaan waxa ay sameeynaan ay u sameeyaan wax daacad ah inaysan ma aragtay dadku u kala ma aragtay ama dhalinyarada u kala ma aragtay ay u cadaalad falaan waxa ay sameeyaan ha ninka arkaan in wax noqonaayo inaanan ma aragtay ninkaana wax garaneyn in wax la baro in ma aragtay qof shakhsi walba ma aragtay isku si loo treat gar ama isku si loo ma aragtay loola dhaqmo marka waan u maleynayaa rag badan oo coaches ah ama dhahay coaches kulli waa xumaan karaan dad badan oo fiican waa joogan dad badan oo rabaan wax inay qabtaan waa joogan inkastoo uu diidayo systemka iyo ma aragtay nabadda iyo waqtiga iyo waqtiga marka waxaan dhihi lahaa coaches-ka ama kula dardaarmi lahaa sameeya qofna iga xiga ma laha wadankiina adinkuuna isugaaya dalkiina adinkuuna isugaaya nin walba meesha joogtid Minnesota kan joogo Soomaaliya kan Europe joogaba inay u istaagaan wadankooda iyo dadkooda inay ka taxadaraan ma aragtay waxyaabaha hadda oo ugu daran dadka baaba ay waa ciyaalka iyo dumarka in ma aragtay ee la tusiyo jacayl iyo wanaag iyo maareeyta wax loo qabto waa gartay aan awariyadii saddexda haweena soo mareen aan qorshahaaga ciyaartoy maadaama waqtigiiba uu isbedelay oo xilligi jiilaalka aha qabowga ba'an uu imaanayay state Minnesota aanu joogno ah state-yada adduunka ugu qabowga badan aan marka ciyaartan ciyaarta xirtay awaadka noo keenin karta goormi ku aadantahay arin fiican ka dhawaajisay galbeedte sababta ma aragta coach gareysay in awooradan isii waxa kamid ah in seasonalka aniga waxa ahaa coach shaqeeyo sanadka dhan waagartay kuna shaqeeyo volunteer waagartay ciyaalkaan waxa u diyaariyaa waxa la xiriiraa barkooyinka si ciyaalkaan garooman ay u helaan ama ka seexdo garoomankooda hadda waa ahayna garoomanka ay ku alminteen hadda shalo kale waxaan lahaa practice ilaa 45 ciyaarto yar yar oo high school ama aragta kasoo qayb galaan een ayadana maalintii ka horeysana yararka ayagana aad u tiro badan marka waxaan ka hadlayaa awoorkan ma aheyn awoor waxa waaye shakhsi shaqeeyo whole year round waa jiraan coaches seasonal shaqeeyo oo samarka oo kale xilliga samarka kaliya qorraxda banaanada ku cayaara marka focus-keyga aniga waxa waaye ama maaragtay waxaan maaragtay maskaxdeeda ama maaragtay waqtigeyga saaraa samarka markuu ku jiro sida garoonka loo heli lahaa indoorka winterka winterka markaan ka baxayna sida springka ma aragtay programmadooda u socon lahayn program iska socdo oo waxa waay oo qoran oo meesha ciyaalkaan iyo ma aragtay meelaha ay marayaan iyo game-ka ay dheelayaan koobka ay dheelayaan sidaas ayaa ugu talagalay marka waxa leedahay coach Muqtar xilliga jiilaalka oo muddo dheer oo ilaa iyo 8 bilood ku dhawaada garoomadeedan oo markaas aad ku ciyaartaan miyad leedahay ha barkaha ayaa ma aragtay no prefer gray waxa kaloo ma aragtay aad mahad u leh ma aragtay qofka inaad sheegtid waa sometimes ma aragtay dadka fikir kale qabi karaan kan Salman Cabdi Warsamo kale aad noola shaqeeyo aadna u jecel dhalinyarada ma aragtay in si fiican wax loogu qabto
وان قرتي أن أقدم بنتي أن تلفزيون كعالمي جاي سومالي جنرال أو كوتش بدنا ويكاد داونيان المهاجي عاد معلن كوه هاي النوي إني داونيان أم بواري دين تودا ما حد ييجي كولا دردار من لهيد إدو شيء لهيد مرة بعد حن ليه لها عبسي إله هلا بديو صلاة إله ما ركت هلا أوجو أو ما ركت هلا جود ذا لما ركت دين تي إلهي تاسمر كان كصوت تجو إن ما ركت دلني رضا iyo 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 waalidinta waliba dumarka in ma aragta la caawiyo dumarku waa dhiban yihiin waliba ragga waxaan kula dardaarmayaa in ma aragta ciyaalkan hadii aadan dhalin iyo hadii aad dhashay inaa u istaagtaan shakhsiyaadka laga hadlaa waa shakhsiyaad Soomaali ah haduu Australia joogo haduu Europe joogo haduu Soomaali joogo haduu South Africa joogo haduu Minnesota joogo iyo haduu Canada joogo isku si in loo treat gareeyo ciyaalkeenana aan ma aragta ciyaalkan anaga hadaan u istaagin qof u istaagaayo ma laha aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa again Somali Channel iyo saaxiibkay Galbeete oo ma aragtay waqti badan aan xaanay laakiin caaw uma maleeyeen ma aragtay Galbeete inuu aad baad u mahadsantahay and wa Ahmed Abdi Ismaaciil coach Mukhtar Baydhabo kana mid ah shakhsiyaadka badbaadiyay ummadka Soomaaliyeed jaaliyada Soomaaliyeen runtii aqoonta aniga oo kamid dadka sida aadka u aqaano in uu yahay nin waqtigiisa u horo badbaadinta da'da yar ee soo kacelisa ee ku nool magaalooyinkan Mataanaha Minneapolis St Paul barnaamijkeena kulan oo uu caawa coach Mukhtar Baydhabo martida inoogu ahaana intaas ayuu ku dhan yahay inta barnaamijkan oo kale taa aanu ku kulmi doono waa aniga oo ah Shiro Warsame Galbeete oo idinku dhaafeynay idil ahaanteenba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiiso leh إن شاء الله وادمها تنتهي وما صدق